waduhurnimaysniina taariikhdu inay ku beegan tahay 18 bisha abriil sanadda 2022 ku soo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Sirta Media. Waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Garbahaar ay ka socda qorshe laga abaabulay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu doonayo in doorasho lagu qabto magaaladaasi. Qorshahan waxaa kooxda farmaajo kula shirkoobay xubno ka tirsan guddiga doorashada ee Fiid oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciiro, xogeeyihii xilka laga qaaday Cabdiraxiin Cabdilcasiis Aadan, iyo xubno yar oo ka tirsan guddiga Fiid, waxaana lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Garbahaari. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee hoostaga Fiidla Soomaaliya, Axmed Guule Gareed, oo dhawaan laga diray magaalada Muqdisho laguna soo dhabay magaalada Garbahaari, ayaa shaaciyey qorshaha doorashada ee wadata madaxtooyada Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Garbahaari. Wuxuu sheegay in Garbahaari ay imaanayaan guddiga Fiid iyo mas-uuliyiinta dowladda isla markaana ay doorashada ka dhici doonto Garbahaari. Musharaxiinta ee wadata Fiidla Soomaaliya ayaa sidoo kale ku sii jeeday magaalada Garbahaari. Xubnaha ka tirsan Fiid ee laga maamulo Fiidla Soomaaliya ayaa hore ugu fashilmay inay ka hortagaan xafladii ilaalinta xildhibaanada labada aqal iyo inay difaacaan kursiga uu ku soo baxay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir, waxaana hadda loo adeegsanayaa doorasho qooda ah oo lagu qabanayo magaalada Garbahaari. Fiidla Soomaaliya ayaa dagaalkii ay kula jirtay doorashada waxaa ugu dambeeyay arrinta kuraasta 16 ah ee taala gobolka Gedo, waxaana barbar socda kiiska dooda ka taagan ee kursiga uu ku soo baxay Fahad Yasiin Xaaji Daahir, iyadoo ay soo baxayaan in xildhibaano taageersan farmaajo ay olole ugu jiraan dib u dhigista doorashada guddoonka labada aqal. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhawaan magaalada Kismaayo ay gaareen wafdi uu hogaaminayo guddiga Fiid Muuse Geele, kaasoo diyaarinaya doorashada 16 kursiga ka dhacaysa degmada Ceelwa, sida ay go'aamiyeen guddiga Fiid ayna taageereen xukuumadda xilgaarsiinta iyo maamulka Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Fiidla Hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaalla oo ay ugu horreysay doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyntii, xildhibaanada cusub ayaa ansixiyay wax ka beddelka habraaca kumilgaarka ee u gaarkaa doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha. Habraacan ayaa waxaa ogolaatay ilaa iyo 190 mudane, waxaa diida hal xildhibaan, waxaa ka aamusay 6 xildhibaan, sida uu shaaciyay guddoomiyaha kumilgaarka ah ee golaha shacabka. Intaasi kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada doorashada ee labada aqal oo ka warbixiyay qorshe howleedkooda iyo jadwalka ay dejiyeen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha shacabka oo warbixinta gudbiyay ayaa shaaciyay jadwalka. 19 ilaa iyo 20 bishan Abriil ayaa la bilaabayaa diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka. 23 bishan ayaa la qorsheeyay in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka. Maalinta xigta 24 Abriil ayaa sidoo kale loo qorsheeyay in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka. 25 ilaa iyo 26 bisha waxaa la siiyey fursad ay xubnaha guddiga ugu diyaar garoobaan doorashada guddoonka golaha shacabka, taasoo la qorsheeyay inay dhacdo 27 bishan Abriil. Dhankiisa, guddoomiyaha aqalka sare ayaa shaaciyay jadwalka doorashada guddoonka golahaasi, wuxuuna sheegay 19 ilaa iyo 20 bishan Abriil in la diiwaangelinayo musharaxiinta guddoonka golaha aqalka sare. 23 ilaa iyo 24 Abriil ayaa loo qorsheeyay in la qabto hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa golaha aqalka sare, halka 26 la qabanayo doorashada guddoonka aqalka sare. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa isku raacay lacagaha laga qaadayo musharax madaxweyne, midka guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisa. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha waa $40,000 Mareykanka, lacagta laga qaadayo musharaxiinta guddoomiyaha labada aqal waa $20,000 Mareykanka, halka lacagta laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ay tahay $15,000 Mareykanka ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in goor dhow hogeyaal lagu garaacay xarunta kumilgaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee Fiidla Hargeysa xilli ay ku shirsanaayeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hogeyaasha ayaa ku dhacay afaafka hore ee xarunta xilli uu soo dhamaaday kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada gole, kaasoo lagu ansixinayo habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay, waxaana qalqal amni laga dareemay xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay shaqo adag oo lagu dardargelinayo doorashada. Sida ay ogaatay shabakada Sirta Media, waxaa jira khasaaro u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hogeyaha lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo amniga dalka xilli lagu jiro kala guur iyo marxalad adag oo doorasho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa dadweynaha ku nool gobolka Gada ama Jubbaland ama dalka Soomaaliyaba inaan u sheego dhib dhacay xali abaar 9 saac. Saad ogtihiinba gobolka Gada nabadgeli u ahaa, Al-Shabaab baa la iska wargeynayay, laakiin xali waxaa dhacday arrin aad iyo aad dhibaatadeed u leh loona adeegsanaya ciidamada qaranka oo halkaa hadda ku sugnaa. Xali 9 saac iyo bar markii la joogo ayaa waxaa dhacday in la feeliyay ciidankii dowladda oo halkaan degnaa, in lagala baxay ciidan jifo ah oo 50 askari ah laga soo saaray oo hal beel ah oo jifo ah
oo ku jifa ay tahay ninka ilaahay wafaa iyo madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday ay ku jifa tahay ciidanka asaga ah waa loo qudbeeyay waxaan la yiri waa inaad soo afjartaan gudoomiyaha gobolka gali macallimow waa inaad dishaan wuxuu ahaa mishinkaas mishin isku day ah mishin maxaan ku dhahdaa in laygu soo afjaro la rabay ma aha maxaan ku dhahdaa sagaal saac waa xilliyada mishimada la fuliyay oo cadowga ay dadku weeraraan ama xarooyinka waaweyn oo dagaalka lagu qabsanayo la weeraran sagaal saac oo habeenimo ayaa anigoo maxaan ku dhahdaa suxuurta u kacaya yaa laygu yiri ciidankii xarada uu soo baxay amarkii la siinay waxa weeye in lagu adiga lagu soo afjaro oo maxaan ku dhahdaa lagu weeraro ciidankan aniga ma waxaan noqday shabaabkii tuulmar waa ka degnaa ma waxaan noqday shabaabka ceel xadda degnaa ciidanka in la fiiliyo xilliyadaas waqti dhow shabaab laguma weeraran shaqooyinka lagu qabanaya waxay ahayd shaqo qaran waxaanan ahayn oo shaqo qabiil ah howlgalka ciidankaas waxaa hogaaminayay taliyihii guutada halkaa ninka jooga amarka bixiyey waxay leeyihin hadda ciidanka boliiska hadda kumaysan jirin howlgalkaas laakiin ciidanka falka fulinayay waa ciidanka militariga waa xaarada jooga waxaana loogu sheekeeyey dadka marka hore xarada ciidankii kaloola jooga waxaa loogu sheekeeyey al-shabaab ayaa xaradan ka dhow la weeraraya ciidankan gaarka marka loo bixina waxaa loo sheegay in maxaan ku yidhahdaa macalimow lagu soo afjaray adeer arrintaas inaan idoon ogeysiiyo dhammaantiin ayaan rabay dadka soomaaliyeed oo ku nool gobolka gada ciidanka halkaa jooga waxa isu daba taagan oo jaraanjarada ah oo xukuma waa qabiil qabiilna qaran ma noqdo taliyaha boliiska taliyaha guutida taliyaha nabadsugada gobolka taliyaha nabadsugada ninka sheegana oo kolonel jiis biixi macali farmaajo u dambeeya qabiil qabiil xiri karan ma jiro halkan laba qabiila lagu degan yahay waaweyn qabiil hadduu qabiil xiri kara qof taagnaan lahaa ma jireen adeer halkan anigaa qabtay 400 askari oon aniga ku jiraa halkan yaan ku qabanay al-shabaab baan ka xoreynay ilaa baar dheeraan ku tagnay noomuhun baa layn kara nin hadda ciidanka u yimid noomuhun baa layn kara biixii oo mudug ay kasoo jeeda deegaankan deegaan aan ahayn halkan dagaal qabiil oo laysku baaba'ay ayaa hadda koora ka dhaca dagaalka qabiilka asagoo halkan laysugu baaba'ay oo xasan iyo isaaq laysugu baaba'ay ninka bilaabay wuxuu kasoo jeedi mudug nin mudug kasoo jeedaa bilaabay dagaalka isaga oo eber laysugu baxay oo 500 qof ay ku dhimatay haddana ninka soo amray waa kolonajiis iyo taliyihii biixi ninka la yidhaahdo oo taliyaha lugta kama warramo odowaa oo taliyihii xoogga ciidankan xali la amray warka muu haya boliiska oo xijaar ee kama war haya ciidanka boliiska kumaysa jir laakiin ranka waa amarka lasoo siiyey si laysu ogaaba waa ninka taliyaha guutada ninka ciidanka soo bixiyeyna taliyaha guutada waxa labada nin oo ciidanka loo soo dhiibay oo labada kooxood labada guriga labada dhinac laga soo marina waxay ahayeen laba nin oo jifa oo warfaa ku jifa adeer hal waad maqlaysaan macalimo waa la dilay oo meydkiisa la jiiday waad maqlaysaan laakiin macalimo baa la qabtay ama meeshaas maxaan ku dhahay sidaas ku ahaa lama maqlaay aniga xali waan diyaar garoobay 9 saac guriga isweer laga qabtay guriga kaleo aniga aan degnaaya ciidan la dul dhigay sidai anagoo maxaan ku dhahdaa inta ka maqan oo meel kale jira kan inaan joogo markii la ogaadayna kana culayska lasoo saaray 9 saac xabadaa ganjeelka lagu soo bilaabay ilaahay baa nimaca naga mari annagana xabadaan isaga caawinay kadib waa laisdul degay waxay ka tageen saaki halka saxma ka ahayd qayb hadda madaxtooyaday joogaan ciidanka isagaa qaybna xaraday jiraan adeer qabiil haddii qabiil uu weeraray ama uu qabiil iska dhicinaya halkan waa la kala qabsan lahaa dagaal badanaa ka dhacay waa la kala adkaani waa ciidan qaranna in shaar loo gishta xaaraan weeye ciidankan waa qaybsan yahay aniga hadda kula hadlayaa qayb kule warfaaga la sheegayaa qayb kule ciidanka loo soomaaliyeeda ku jira ciidanka waa ciidan qaran waana wanaagsan yahay laakiin mardadabada iyo khiyaanada xali la galay looma sheegin lamana dhihin ninkaasaa la weeraray laakiin haddii la yidhaahda waxay ahaan lahayd way ka hor imaan lahayden ciidanka waa ciidanka isla suwaalgelinay waa ciidanka halhal isula socon waa ciidankaan isku dhaarnayn waa ciidanka isla socon al-shabaab isla weeraray halkaa nafteeda markay yimaadeen nimankii jifada lagu soo abaabulay naftoodii oo 50 ahaa oo lasoo saaray ayagaa isku qalaasa oo yidhi maxaan ku dhahdaa annaga ma weerarayn ninkaana naga celiyo meeshaan adeer waxaan rabaa dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed inaan ogeysiiyo garbaarihii doorashada waxaa u diiday nimankaas nabar iyo naxdin la yidhaahda
وأبرامج كسر سمين هي في الصومالية استاد كان واستاد جبلان أه واحد اللي هو يعني إذا سير معلم جبلان وتاجر كراوي جبلان قد قلنا كرتوا إلهي أنا كأهم مدير جبلان إله هل كان مكانيي ديجان كان جبلان اللي هذا مدحوينه إلا هاي أحمد محمد إسلام ومدحوينه جبلان أساي حكومة أسان كأمر قاتا إدا أنا كأمر قاتا إن أيضا يسكب جوريس أنا أساي حكومة هدان شعب هاي هدان مامور هاي هدان أيضا هاي أساي حكومة أف أن مجن أنا غني أنا مدير هدي أفكار تلي سكود ليه أما اللي سكو قمرية في الصومالي هذا رئيس الوزراء أفرج لا تنسى على هايستا وميديها لو مرين يا مدحوينها وقت يصير ما دي أفرج لا تنسى على هايستا وميديها لو مرين ما لو قفت تتأيجا قف أف كيس الحرك كرم مدير قف قف قوم يسن كرم مدير هذا توتا ديل وتوتا وتا هدي شعب ليه هني شعب أنا قف قف أهم بالين كرم مدير وعن ربع وقت يجينا سوق قابية وقت يجينا سوق قابية يا ربع قبيل قبيل حركة راه دوجرة أما قبيل قبيل لهم بالين كراه دوجرة كان ليش لما جوين حالنا إلهي نو إبد بالي قريه نو إبد بالي إيه خب أن وطئي ويلش إلى جوجا هو محسن أو غير الله سيا جفدا إذا إلى جوجا نو محاكور هذا رجع محاكور هذا إيه مزولين أه حبض حال اللي سوري دي ما يستفيد وما ي... حال قري أم بالوجو جواب كلي لما كيلها وهذا تحكمي هاي سيد اللي يسوي كذا هدي لو غير كذا دي انت كوين هذا هدي اللي بعتنا اللي جوجون وياه هدي قبيل كان إلا وضع لقوا عنصرة حقيقة دي وحوية دي انت كوين هذا هاي أنا حاشين اللي ده هذا هل كان في الأوقات شيء غنية ورفاقة هل كان هذا الجوجو تليه قلت له نمك هذا حمر جوجو تدوب بري وحنحط تود هاي إن اللي هي نيكا سهل الدلة وقبيل هان لو شري أو محاكور هذا اللي سكتلي وعيدا كان سيدات ساعه بين الله صار وأنك أوجس كشجعنا يبغوا هالك هذا جوجنا حاشي وأنك تريها جوته ذا وأن منك جوج حمر وحبوا هل تف ورسمع عبسان يندت إلى الوجود ده شيء نمك هذا أيضا قرنا نجهر جوجنا له دم مان توب وسجالن سجالك تريها جوته ذا تريها بلوسك تريها اللي بسجود ذا تريها محمد هذا جوته ذا تريها أورك تريها اللي بسجود الصومالي نك شجعنا وكولونيجيس وهذا لقى عير ماشى تليها لوك تنيك شيغاني على فماجي مكلو قدر واسا قال اسمع عيب سنة عن دالك إيدتك إن هالك إيدت لدقيه النقضة وما ترسنا دالك لدك هذا يروح عن ليه هاي هدي قبيل لو ويرارية أنا قبيل هكا سندقين هالي صور أنا قبيل هكا سندقين هالي صور إيدنك حرد كجران قيب كلي هاي كان دقموين كجران قيب كلي هاي شعب كالك انجوغا شعب كيغا هيغا إيه قرماني أنا واف كل مانيا وحا أن كل مانيا gurigeega dhaxdiisa waayo waa hadaan ku dhintana waxa weeye jannada inaan galay cid weydiinay ma jirto sawtay guriga lagu soo weeray halkaan hadaan ka bax maanta oo ka tagay diis baan haysay diis oo diis ma ku dhiganaya sawtay halkaan shabaab aan ka qabsadi dad halkaan hada joogana oo hada madaxda sheeganaya dhamaantood haday wada imaadeen oo waxaan ku raadanay ku badanash afar bilood joog aad iyo aad u maasantiin dadka Soomaaliyeed dhamaan aad baan ugu mahadcelinaya dadka ka qayb qaatay inay maxan ku raada ciidankan kala qaadaan aad iyo aad dhamaantu ugu mahad celinaya insha Allah taala saacad kastana waxa la dhig karaa meeshan weerar baa ka dhici kara hadii saakiba 8 saac oo habeen maxal li soo weerar laakiin aad uma diyaar sanayn hadduu aan diyaar garoobi aad iyo aad u maasantiin dhamaan dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed meel kasta oo joogan aad baan u salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh